Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Rahma Muhammad Jama. Waxaan ku suganahay dalka Norway, magaalada Oslo. Waxaan jeclaystay maanta inaan dhamaan dadweynaha Soomaaliyeed ku yiraahdo sanad wanaagsan. Anigoo waliba og inaanu sanadku sanadkii Islaamka. Aynu ku abtirsanay aanu ahayn hase yeeshee sanad isaga lafsirkiisa aynu isticmaalno. Oo hawlo badan oo adduunka maanta inooga socda aynu ma taqaanaa uu isticmaalno ay tahay. Waxaan jeclaystay maanta inaan la wadaago fikrad ah ina dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay mataqaanaa ku jireen sanadkan 2016 iyo qaar kale ka horeeyay. Se horta marka hore aan Ilaahay uga baryanaa inuu sanadkan soo socda mid ka duwan oo Ilaahay dhibaatooyinkii faraha badnaa kala duwanaa inaga qaado oo khayr iyo barako inoogu bedelo nabadgelyo, amni, caruurta nabadda ku dhamaanaysa oo isoo istaagto shaqo hesha iyo dagaalada oo yaraada ama dhamaada insha Allah. Taa kadib waxaan rabay anigu oo nimanka u soo fadhiistay inaan ka hadlo. Waxaan wadaa had iyo jeer baryahan dambe in wixii siyaasadda loo oran jiray iyo qabiilkii dadkiisa ka dhex darsameen. Waxaa kaloo arkaa dumar la isticmaalayo iyagu nafsarkooda social media soo fadhiisanayo magacyo qabiil ku mataqaana doodaya. Anigu waxaan oran lahaa mar walba wixii dadka isu soo jiidaya ee dadka wanaag u keenaya halay halay raahdo oo afkaagu ha noqdo kii khayr iyo wanaag ka soo baxo. Haddii kale aamus marka aad intaad istaagto social media tiraahdo anagoo reer hebel ah, reer hebel ma ogolin ama anagoo mataqaana sidaasa reer hebel saasa yacni runtii anagoo afkayga ma soo mari karo mana jecli. Laakiin waxaan ogahay Soomaali in badan bay kala tafararsanayd, haddana kala tafararsan tahay. Qof kastoo siyaasad gelaya waxa isku dayda inaad noqoto bahasha magaca birlabto kale qof dadka soo ururiya. Waxa kaliyad ku soo ururin kartana wax kale maaha, waa ina hadalka aad ku hadlayso uu noqdo hadal dadka ururiya, inuu noqon dad hadalka dad kale fogeeya, dadka turxaan ku reeba. Sida waxa weeye markastoo hadal xanaf leh oo afkaaga uu ka soo baxaba, dad badan baa tiro adigana ku raacaya, dad badan baa tiro adigana ka hor imanaya. Mar walbo dad iska hor imaadaan iyo mar walbo cidi group isku raacdaba guul darey noo tahay. Marka dumarku inay siyaasadda ku soo bataan ma diidani, laakiin yaanay noqon in dad loo isticmaalo kala fogeynta dadka ee ha noqdaan dad loo isticmaalo bacdame waliba iyadu hooyo tahay ama noqon doonto qofkii isku soo jiidi lahayd ummadda dhan ee dalka iyo afku iyo mataqaana dhiiggu ka dhaxeeyo. Idi ku dheereen maayo waxaan idin leeyahay dhammaantiin sanad wanaagsan iyo insha Allah sanad aynu ku guuleysan doono haddaynay Soomaalida dhibka iyo problemka ka bixi doono. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.